kulanti waxaan u wanaagsan dadka aan daawanayo meel kasta oo aad joogtaan halkani waa Somali American TV oo si toos ah idin ka soo gudbinayno studio-na ku yaala magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka. barnaamijkan kooban ayaa daawadayaal waxaan ku falanqeyn doonaa heshiiskii ay dhawaan ku gaadheen magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. heshiiskaasi ma wuxuu ahaa mid midhadhal ah mise wuxuu ahaa mid madax salaaxa doorashada sala gelaya ee la soo diyaarinaya ma doorashadii dadbaneed ba ee oday dhaqameedyadu ay soo qaban qaabinayeen horeba loo ogaa ama loo soo maray mise waa doorasho qof iyo cod ah. waxa kale oo aynu eegi doonaa heshiiskii shalay iyay dan ugu jirtaa muxuu ka faa'iiday madaxweyne Farmaajo maxaa faa'iido ugu jiray Saciid Cabdullaahi Deni maxaa faa'iido ugu jiray isagana Axmed Maxamed Islaam oo ahaa labada nin ee ra'yiga gooniya watay ee iyagu kaligeed Muqdisho yimid shirarkuna ay inta badan u dhacayeen. inkastoo aynu qodob u dul istaagi doonin laakiin waxaanu eegi doonaa bal marka hore heshiiskaasi dhowr qodob oo kamida waxa uu qorayo. heshiiskaasi siyaasadeed waxa loo gudbinayaa marka ugu horeysa baarlamaanka marka ay hawshani dhamaato laakiin dowladda federaalku waxa ay magacaabi doontaa waa sida heshiisku uu sheegay guddi doorasho oo heer federaalkaasi oo ay iska kaashanayaan guddiga doorasho ee heer dowlad goboleedkii iyo dowladda federaalka ama maamul goboleedyada iyo federaalka ayaa wada dhisaya guddi doorasho taasi oo macnaheedu yahay in guddidii hore laga takhalusayo in deegaan doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya laga asteeyo laba magaalo oo ah caasimadaha gobolada oo ku dhisan yahay dowlad goboleedkaasi in tirada ergada xildhibaanada walba u codeynaya ay noqoto ilaa iyo 101 ergo oo matalaya beesha wadaagta kuraastaasi in xulista ergada ay iska kaashanayaan odayaasha dhaqanka bulshada rayidka iyo maamul goboleedka in qodobada haweenku ay ahaato 30% in baarlamaanka heer dowlad goboleed ay soo doortaan iyagu xildhibaanada aqalka sare in xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ay soo doortaan erge matasha oo wada jira in doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. qodobadaasi ayaynu qaarkood daawadayaal aynu eegi doonaa. aan ku bilaabay waxa halkaas ka muuqda in marka ugu horeysa heshiiskii amaba kulamadii ay yeelanayeen Saciid Deni Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo ay gooni fool isu arkeen iyo iyagoo saddexdooda oo kaligood ay wada fadhiisteen waxaan eegi doonaa bal cabashooyinka ay Muqdisho la yimaadeen qodobadii ugu waaweynaa. Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu watay laba qodob oo u ahaa muhiim in uu helo in laga heshiiyo labadaas qodob waxay ahaayeen in doorashada maamul goboleedka Puntland ay hoos yimaadaan oo iyagu ay maamulaan Sool Sanaag iyo Cayn haddii taasi aan la yeelin ayuu Saciid taagnaa in markaasi aan wax heshiisa gali doonin. qodobka labaad ee uu aaminsanaa waxa weeye in Xaliime Yarey oo ah gudoomiyaha guddida doorashooyinku aanay soo noqon oo laga takhaluso amaba la bedelo guddidaasi oo dhan. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isaguna waxa uu la shir yimid oo aaminsanaa in gobolka Gedo uu hoos imanayo oo uu isagu saxiixayo xildhibaanada laga soo dooranayo Jubbaland oo dhan. waa hagaag heshiisyadaasi oo uu diiday ama uu ku gacan sayray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer la isku noqday. dabeetana waxa dani ay baday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in heshiisyo hoosaad oo aan la shaacin waxa ka soo baxay uu la galo labadoodaba mid labadaasi heshiis ayaa waxay kala ahaayeen kii uu la galay Saciid Cabdullaahi Deni in Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu wato uu ka yeelo Saciidna uu ka yeelo Farmaajo weli heshiis aan la garanaynin waxa uu ahaa waxa muuqata inuu soo dabcay oo uu ka yeelay Saciid Cabdullaahi Deni in Sool Sanaag iyo Cayn isagu uu xukumo oo ay hoos yimaadaan oo uu u madax banaanaado oo aan cid ugu tagin inuu xildhibaanada soo doorto. qodobkaasi oo aad uga soo horjeeday Farmaajo uu ogolaaday kadib markii heshiis gooniya wada galeen waana su'aal ama arrin ay su'aal ka taagan tahay waxa
ogoleysiiyey farmaajo oo hore u diidana arrinkaasi oo lahaa labada gobol waa inay iyagu soo doortaan ama soo xushaan xildhibaanadooda in imika uu yiraahdo adaa u soo xulaya waxa kale oo la yaab leh iyaduna sida Axmed Madoobe uu ku ogolaaday in uu gedo ka haro oo ay iskood iyagu u soo xushaan ergooyinkooda qodobkaasi uu aad ugu adkaa Axmed Madoobe uu ka lugeeyay taasina waxa ay muujinaysaa su'aal inay ka taagan tahay sababta iyo waxa uu ku qancay Axmed Madoobe ee uu markii hore ku dagaalamayay amaba uu ku fara adeegay arrimahaasiba waa arrimo muujinaya in heshiis hoose ay wada galeen saddexdaas nin doorashadani waxaan ogeyn in badan ay ku goodeysay dawladda federaalka Soomaaliya in qof iyo cod ay suurto galayso oo la qabanayo xilligeeda waxaan ogeyn ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre in shaqadii lagaga saaray ama xilkii lagaga qaaday in isagu uu doonayay doorashada dadban oo aan qof iyo cod uu muujiyay inaanay diyaar noqonaynin isla markaasina uu markaasi la garab saftay maamul goboleedyada oo iyagu aaminsanaa doorashada la yiraahdo doorashada dadban waxay isugu soo biyashabatay shirarkii Muqdisho imika ka dhacay ee heshiiskeeda shalay la saxeexay in doorashadii dadbaneyd lagu noqdo waa tii uu diiday ra'iisul wasaare su'aasha halkan ka taagan waxa weeye maxaa ra'iisul wasaaraha shaqada looga saaray haddii la ogolaanayo doorashada dadban ee uu hore u diiday ra'iisul wasaare ee sababteeda shaqada lagaga ceeliyay iyaduna waa su'aal taagan oo la isweydiin karay doorashadan imika sida lagu galay waa sidaas imkaan sheegay doorashada dadbana waa sidii uu ku yimid Xasan Sheikh waa sidii uu ku yimid Sheikh Shariif waa sidii uu ku yimid Farmaajo waan sida uu ku iman doono madaxweynaha soo socda taasi macnaheedu waxa weeye jug halkaaga joog ma jirto wax isbedela iyo wax rajo ah oo la keenay oo doorashada markaasi lagu qiimeynayo ama xilligeedii lagu qabanayo waxa moodaa ergooyinka oo ina ahaa 301 markii hore ee Dhuusamareeb la joogay in imika laga dhigay 101 taa macnaheedu waxa weeye sida maamul goboleedyadu ay ogolaadeen in la yareeyo waxa dan ugu jirtay maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed doorashadan soo socota waxay u ogtahay tii Xasan Sheikh oo ergooyinku ay ahaayeen 51 imika yihiin 101 oo lagu daray 50 oday waxa iyana muuqata in dib u dhac uu ka jiro wali xulista ergooyinka oo loo qoondeeyay inay doortaan odayaasha dhaqanka ee iyagu bilaabay in laaluush iyo iyo qabiil lagu kala saaro dadka tartamaya waxaan ogeyn in doorashooyinkii xildhibaanada kuwa federaalka iyo kuwa kale maamul goboleedyadaba oo ay soo xiliyeen odayaashu in la gaaray malaayiin dollar oo laaluusha boqolaal kun oo dollar oo laaluusha in godob la kala galay waxaan ogeyn kooxda al-shabaab inay laysay dhammaan kuwii soo xulay ama odayaal dhaqameedyadii Koonfur Galbeed iyagoo mid markaasi u beegsanayay u raadsanayay dadkan soo xulay waxaan ogeyn godobta odayaal dhaqameedyadu ay ka galeen ummadda Soomaaliyeed oo ahayd in ay nin walba ay lacag ka qaateen oo aan markaasi ahayn nin wax garada ay baarlamaankii keeneen waxaan ogeyn baarlamaankii in kuraasti dushooda lagu ciyaaray in miisaskii la fuulay in markii dambe siiriyo la keenay in dumar ay ka musnaabeen in la isgacan saaro in uu noqdo baarlamaanku baarlamaan fawda ah oo ah dad laaluush ku wada yimid oo aan ku iman aqoon taasina waxa ahayd asaaskeeda oo ay keeneen odayaashaasi dhaqanku odayaasha dhaqanka soo xulaya waxay haddana hoos keenayaan maamul goboleedka Puntland oo kale ayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn marka la keeno ay soo xushaan waxa ay ku sheegayaan xildhibaanada ama xubnahooda ayaa dawladda Puntland ay hor istaagaysaa oo oran doonta kan nama jecla kan waa nacib yahay anagu kan dooni mayno nin loogu bedela dabeetana waxay keenayaan xubno iyaga haddana ay u tagaan dawladda federaalka oo sidoo miisaskii fulfula oo siirigii gargaraaca iyagoo markaasi nin u xaglinaya amaba nin tooxsi uu ku jiro waxa moodaa in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay waqtiga luminayso si ay u hesho fursad ah in waqti korod loo helo ugu yaraantii sanada waxaan ognahay in Dani iyo Axmed Madoobe ay muddo meereysanayeen magaalada Muqdisho
waxaynu ognahay in iminka haddana loo gudbinayo wixii la isla gaaray baarlamaanka waxaynu ognahay in haddana hawshan shaqadeeda la bilaabayo November 1 oo aan la garanaynin xilli ay dhammaan doonto in doorashadii ay noqon doonto soo socotay ee 2021 February ay ka eegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay durba dhaafayso waa mid cad oo aan shaki ku jirin laakiin waxa la doonayaa mid aanay dareemin waqtigeeda oo dadka lagu mashquuliyo shirar iyo heshiisiyo iyo xaflado iyo baarlamaan loo celiyo marjac oo isaguna dib u soo celinaya iyo ra'iisul wasaare cusub oo isaguna dib hadana loogu codeynayo ama loo meel marinayo loo ansixinayo oo isaga hadana dib wasiir waxa soo dhani waxay u socdaan ujeedadeedu in farmaajo uu waqtiga dheeraysto oo uu gaaro xilligii uu doonayay arrimaha su'aalaha ka taagan oo aan far ku godayo madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo waxa kamid ah markii heshiiskii uu soo dhamaaday Dhuusamareeb maalintii ku xigtay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xilkii laga qaaday markii heshiiskani dhacay shalay Muqdisho ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ku heshiiyeen markii uu dhamaaday maalintii ku xigtay ama markiiba waxa isagana la doortay ra'iisul wasaare cusub waa maxay sababta maalintii heshiisku dhamaaday Xasan Cali Khayre shaqada looga saaray waa maxay maalintii heshiisku dhamaaday Muqdisho ra'iisul wasaare cusub loo doortay oo intaas oo dhan Farmaajo uu ra'iisul wasaaraha u magacaabi lahaa waa maxay sababta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u diiday heshiiska oo socda in uu soo doorto ra'iisul wasaare iyaduna waa mid muujinaysa khiyaamooyinka uu ku kacayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya isagoo waxaasi oo dhan doonaya in uu waqtiga ku lumiyo waxa iyaduna isweydiin leh waa maxay sababta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu 3 sanadood ula dagaalamayay maamul goboleedyada Soomaaliya ee xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo daqiiqadii ugu dambeysay uu yeelay wax alla iyo wixii ay wateen oo doodooda iyo wixii ay aaminsanaayeen oo uu toodi u raacay muxuu 3 sanadood ka hor uu tooda ugu raaci waayay oo uu qaadi waayay tubtii lagu diyaarin lahaa doorashooyinka waxa ayna qodobadan kamid ah in baarlamaanka loo celin doono oo baarlamaanku uu dib u eegi doono baarlamaanka waxaan ognahay in uu yahay sharci dejiye in habka uu u dhacayo heshiiskan ama heshiiskan yaan oranay aan raade doorashooyinka u dhacayaan waxa asaaskeedu ka yimid oo muddo dhowr sano mashquul ku ahaa baarlamaanka Soomaaliya baarlamaankii waqtiga ku lumiyay in la sameeyo doorashooyinkaasi noocay doonaan ba noqdaan ayaa iminka loo geynayaa mid maamul goboleedyadu ay iyagu soo sameeyeen iyana waa su'aal taagan waxa ay ku jawaabi doonaan waxa kale oo aan ognahay fursadii hore uu helay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahayd in ra'iisul wasaaraha si yaro fudud uu uga takhaluso iyadoo waagu markuu bariyo la ogaaday in xilkii laga qaaday ra'iisul wasaaraha oo baarlamaanka uu hore uga soo dhameystay in isku haleyntaasi iminka inay jirtay in kale iyana ay su'aal ku taagan tahay oo baarlamaanku ay diidi karaan wixii maamul goboleedyadu ay haatan hor keeneen wali waxa ku jirta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in sidii fududeed ay uga takhalusay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu sharcigana baarlamaanku ku diidi karo amaba uu wax ka dhimi karo dawladda waxaanu eegi doonaa iyadana waxyaabaha uu ka faa'iiday heshiiskan Farmaajo waxa uu ka faa'iiday qodobka uu ka faa'iiday Deni wuxuu ka faa'iiday hadii ay ku rayahay Ahmed Maxamed Islaam Soomaalidu maxay ka faa'iiday ama shacabka Soomaaliyeed Farmaajo hadii aan ku horeeyo waxa uu ka faa'iiday inuu ka takhaluso madashii iyo xisbiyada isu diyaarinayay inay qof iyo cod ay ka qayb galaan waxa kale uu ka faa'iiday in gobolkiisa Gedo uu ka dhacsado Axmed Madoobe oo ku doodayay gobolka Gedo in xubnaha laga dooranaya ay hoos yimaadaan Jubbaland ama Kismaayo ama Axmed Madoobe hase yeeshee taasi uu ka dhaartay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gobolkiisii xalaaleystay oo uu yiri idinku iskiin cid aad doonaysaan u soo doorto waxa kale oo ina faa'iidooyinka ku jira oo dhawaanahan siyaasadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka muuqanayay in gobolka Gedo uu ku sheegay in ay ka soo baxeen ardaydii ugu fiicnayd ee waxbarashada ku